السلام عليكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه بين سلام يا مدر هرس وما لعمرك سودرون دافيد كتوكتن وروح عن شوق نحاي مقاردي برعو حاون تقبل كتقدر كسر حي توه ذي أنت لو حنقول بحكي ذي عن شوقي أبو تغنين هرس وما لعم حلي دقال ما هو رام ونقضي هو العرادين دي أرجروا باي دقال يبين القيس مرادي بين سلام يا أنا ما أنت وقبل حوارتن waxaan qabtay magaalada idii buqdhirkeen waxaan qabtay magaalada idii qorugulood meel ka soo jeedi ka jirto ayaan u baxay halkaas oo aan astaan lahayd ay ku taqaanay ma qasay inaan aado oo culaad ka jirto halka waxaan doonayay oo waxaan aan kala leedinka fudhiyo la yiraahdo ee curyaanka iyo odayada isku sheegaya ee maxay ay tahay isimada waxaan ku oran maayo ee isimo u yihiin oran maayo laakiin laba shay oo dantooda baan u sheegayaa horta curaada qorugulood waxa bilaabay أنا أقول لك يا قرر لقول الرساسين هي الليني حد واحد ويد سمركا تقول ذا يارد تدك مساكين تجوكتو كل شيء تبقى قرانين أي كل شيء دور يعني يكون بيه محد واحد ويد لكن ما أنت عرفت تدك مع تدك تدخل دين كعين وأير غير كم عرفت قال مثلا هبتش علي هاي تبي قيسا أكبش كبش ليه دين أنا ما تكو على ثاني عم بضحك من صور دقيسانية مع وسح حنا وشعت له محد واحد ويد إن بدون تتأكل هاي وأنا أقول لك أنا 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 ee uma tan iyo dadku wuxuu kumayay uu turay uu dubin ka soo baxay shaatan kiloqas ee uu intii galiyay ee isri ha tashtaan dub uga soo baxa waxa tashtaan waxa is weydiiyaan bal dantooda ha kartaan reer reer la saano ayaa waxa caalamka galiseen Soomaaliland baan qawinow ku dhigis ku sameeyna war hadda qarankii ba qawseen oo ku dhigis ku sameeyseen haa ma xal uga baqaysaan ila oo ay sanan la qaylinaysan wax iska celiyadeen hadda qarankii Soomaaliland ba ku dhigis ku sameeyseen maxaa la ma xal uga baqaysaan adeero سومالا ودرو ترته ودرو شرف له ودرو تسكف لن لكن ترى عليه لكن ما انت ترى عليه سومالا وصور دماغي المال الريال حتى قرن قوسين لي حتى هو بهاي ستان با بني ان كان سويا لك بدين لا انا ودقال با انت يارو محي ما اعتدى او وارسل ايسان انا بدا اقول با انت انت عاد نمت قوي عاد قوم يارو ما اعتدى او وارسل ايسان ايه مالين با ادمي ارلا توقع او وارسل ايسان يالي كعودية والله midki laba kun oo qof loo dirmo yani anagu nabad qaadanayna anagu nabad uga jeegno anagu waxaan u jeednaa culaad culaad baan u qaadanay hadaanu saaqnahay hadaanu Soomaaliyaanahay hadaanu haba jeclanahay waxaana waxa jooga warkii burco maanta dub waxaan ugu noqday furimaha iga culaada halkaas ay ugu taqaaneen ciidankayga ciidan beereedkayga iyo ciidankayga Soomaaliland iyo jamhuuriyadda Bariga Sirina ciidanahay ilaahayna guul baan ka rajaynayaa dagaal weyn uu leeyahay horso maalaana waxa leeyahay inta facebook iyo meelaha ka qeyrinaysan isaga jawaabisan iska deesaan ninkii toban jir ka weyn asix xaqow furunta laga helo bara hala kala baxay abowayaasheen iyo abayaasheen baa kala baxay laakiin ugu meenaan kala baxay inta aanan calanka Soomaaliyana nabada ku hoosnaatay ee taariikhdu haysaa dagaal ma yarag laakiin taariikh baynu kala leenahay hooy taariikh baynu kala leenahay xifsan inta aanan waxaan doonayaa isbarano ciyaar ka timaad dheer raamaha leh ee nabada uu arkay ee dhirbaaxada kulul ee reerkeenu hay aan garanaynin waa dhirbaaxada kulul la baraya walaadi aad bay salaamaya waxaan ku soo afurinteeda culada nabadgelyo aan leeyahay ee noo soo duceeya nabad galo waa naga saxaafra badan nima ciidana nima shacaba waan soconaadeena gurmad